iyada oo laga anbaqaaday hagida wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi ee barnaamijka xurriyad ku afur ayay maanta wasaaradda arrimaha gudaha raashin afurin ah oo isugu jira bariis, bur, timir, caano iyo saliid waxay gaarsiisay in ka badan 200 oo qoys oo ku nool degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Sheekh Xasan oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinka ayaa sheegay in la siiyay dadkii mudnaa isaga oo u mahadceliyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya deeq nooga timiday dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeellaba deeqdaas oo ah raashin soonka dadka danyarta ah loogu talagalay ayaa soo gaartay asa maanta waxaan u qaybinay dadkii liliitay kii jiisahay kii dhigaha la'ay kii qadaayay kii agoonta ahaa kii dadkii laga dilay umooryaantii ka dishay haddii ilaahay kuu idmo dadkaas oo dhan ayaan qornay waas badarkiyaan ku fadhiisinay si wanaagsan ayaan u siinay dadkan qaada karina cid qaadaysaan ugu keenay aad ayay u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe wasiir Fiqi aad ugu mahadsan yahay degmada waxaa iska bedelay si wanaagsan oo ka duwan sidii hore oo dhibaatadii ku hay jirtay dadkii tagay oo Ilaahay naga raacdeeyay iyo aanu ku kaashanaba dadkaas dadka ay dhibaatada ku hay jireen kay agoonteeyeen iyo kay dhibi jireenba intiiba way ka bedelmatay deeqdan lama heli jirin dadka masaakiinta ah dad dhintay iyo dad liita iyagoo ah Ilaahay mooryaanti ka waday haddana waxaa u timiday dad u gargaaraya ma ahe cid dhibaysa uma ima waxay u dhan yahay ilaa 200 oo qoys ayaan gaarsiinay oo masaakiin ah ayaan gaarsiinay siday u gaarayso aan u gaarsiinay iyadoon wax laga reeba jirin ayaan si wanaagsan u siinay dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka tirsan dadkii loo qaybiyey cunnada iyaga oo sheegay in ay ka soo baxeen dhibaatadii ay tilmaameen in ay soo mareen dowladnimadana ay tahay wax wanaagsan dadkii afurinta la baxay dadkii sadaqada la baxay Ilaahay qeyr ha siiyo waxaan ka sii rabnaa in intan ka badan ay dhiibaan ay dadka wax badan sii siiyaan wax badan aan ka rajaynaynaa tan waa bilow tan labaad iyo saddexaad in laga dharjiyo dadkan jecel hadduu Ilaahay yiraahdo maasha Allah aad bay u fiicanta aad sharafna waay ninki wax afurahaana ajira Ilaahay ka siinaa inuu noo soo dadijiyo afurinta nolo badsan waa jecelnaa kii loo soo dhiibay iyo kii sii dhiibay ba aad u mahadsan yihiin annagana waa nala siiyey qeyr Allah siiyo wixii soo dhiibtay ajir iyo xasanaadna Allah siiyo waana u mahadcelinaa 100% 20 sano iyo 1 sano shaqo iskuma leh dadkan markaa waddankan waxaa joogi jiray dadaa joogi jira hadda dowladdii aad timiday dowladdina wax badanay qabatay maasha Allah way dadaashay dadkii masaakiinta garabkay ka qabteen macaawina la siiyey biyo la siiyey koronto ay heleen wax walba ay heleen afurun ay heleen waxyaabahaas dhan intee lagu arki jiray maasha Allah maasha Allah aad aan ugu faraxsan waa la dhirgay haddana waa la dhirgi doonaa waxbarashada iyo haddaan helna ii sheeg wax walba iyo daawada isbitaalada aan helno waxbarashada dadka la jaahil baxsho waxbarashada dowladii hore dadka waxbarashada geedaha wax lagu bari jiray in wax nala baro iskoolaadkeen waa kana hadda macaawina ku dhiibayna in wax nagula baro oo nolo keena macalimiin oo wax nala baran rabnaa aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin shacabka degmada Aadan Yabaal annagoo runtii ku mahadinayna waxa ay noo soo dhiibeen ugana mahadcelinaynaa aad iyo aad dowladda ayaan ugu mahadinaynaa waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay baa gudi kara waxaan u aragnaa degmadan in afurin dadka loo sameeyo runtii degmadan waa degmo go'doomahay ahayd muddo 34 sanadood ah 15 sano qawaarishta ayaa haysatay 19 sanana waxay ahayn dad iskood ku nool marka waxaan u aragnaa dad la garab taagan yahay mas-uuliyiin qaran leh dowlad jirta leh dadnimo Soomaaliyeed lagula dhaqmo ka soo kabanaya baahidii iyo dhibaatadii Ramadaankan iyo Ramadaankii kaleetood ee sanadkan si kiisi kala ahay haddii aan isbarbar dhigno dadkan hadda halkan ku nool maanta ee Ramadaankan jooga waa dad Ilaahay u kaalmeeyey Ilaahayna soo damooday nicmadiisa
dowladda federaalka iyo dowladda state kaana ay ka qaadeen dhibaatooyin dul saareed wax la isisiisto wax la isbarbar dhigi karo iyo wax la isku qabtaba maayn waa wax in dowladda iyo meel dowladu joogtana wax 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 la mid ah ma jiraan ba sanadkan kiisii kala dadku barakacay ahaayeen dib ma nooleysa jirin wax ma karsa jirin wax ilaahay abuurto u gurmadana ma jirin baabuur ay ku hayaa maayeen kuwana waa lugaynayeen ayagoo ka lugaynaya baahida jirta iyo iyo waxa ka jira meesha kuwana madi iyo qori lala daba taagnaa marka wax la isbarbar dhigo maba ahayn barnaamijkan xurriyad ku afur ayay wasaaradda arrimaha gudaha ka hirgelinaysaa dhammaan maamulada laga saaray al-shabaab waxayna qayb ka tahay aragtida madaxweyne xasan sheekh ee gacan dalka lagu xoreynayo gacanna lagu fidinayo adeegyada dowladnimada zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho